raasibatanu oo ahayd miseer sare dhuusu agaasimeeya ujeedadeedu daarneed xaflada furitaanka maxadkan cusub ee la magacbaxay sunlight college oo lagu baran doono culuumta caafimaadka iyo luuqadda ingiriisiga waxaana munaasabadda daafurka oo ahayd miseer sare dhuusu agaasimey kala soo qayb galay mas-uuliyiin maamulka maxadka aqoonyahanno mudan iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu soo marti qaaday ugu horeyna waxaa hadalka furay isla markaasina faahfaahin ka bixiyey maxadkan iyo culuumta uu bixin doono shamis abiib wobar iyo macalin mursal waxaana ay tilmaameen maantana waxaan isku dayay bal inaan aniguna dadka u sii faa'iideyn karo aad badan maadsantiin idiguna inaad ka soo qayb gashaan xafladan iyada inaan jirna hadda inaan dadka ka caawino kuwaasoo nu isku dayna qaarkood inaan farii dadka ku siino waayo waxaa laga yaabaa dad badan oo dan yaroo maanta aana jiraan inay waxba qabsan karin adiguna maanta haddaad meel ka sii tiigato jaamacad iigato dad qayrkaaba markuu fanfar ka soo baxay awoodi waa isiga tiin dadana dadan waxba dalka ku soo kordhin samaan in aad baan idin salaamaya dhammaantiin idinkana waxaan iga rajaynaya waxay wax ka badan waxaan ku soo dhoweynayaa maxamed oo inooga jiri doona koleejka xariga dhammaantiinna waxaan igu soo dhoweynaynaa koleejka cusub oo wax badan aad ka faa'iidi doontaan asalaamu calaykum waxaan kaga hadli doonaa shan qodob oo muhiima oo sal u ah koleejkan sunlight college waa kulliyadaha aynu bixin doono koleejka iyagu iyo waxyaabaha aynu kaga duwannahay gobolka koleejada ka jira waxaan soo qaadanna haddaba haddii aan idiin kala saaro labadan eray waxyaabahan bixin doonno waxaa ka mid a waad aragtaan baan u malaynayaa boorka kulliyadahan bixin doonno haddaba waxaa ka mid a kulliyadda neersinka oo ah kalkaalisooyin waa field diploma waxaan ku bixin doonni kulliyadda midwayfariga waxa weeyaan waa kulliyadda umulsooyinka weeyaan waxaan bixin doonaa oo kale public healthy baan bixin doonaa nutrition baan bixin doonaa farmacology baan bixin doonaa laboratory baan bixin doonaa waxaasoo dhan waxaan ku bixin doonaa saddex qaybood ba haddaba loo kala saaray waxyaabahan aan bixin doono mid waa diploma program sida boorka idinka muuqata midna waxa weeyaan walaalayaal shorty courses oon inta ugu badan free ku bixin doono iyo other courseskana waad arkaysaan waxa weeyaan waxaan free ku bixin doono waa hospital management restyrekana waan bixin doonaa waxaan kala bixin doonaa imaamkan bixin doonaa management baan bixin doonaa md management iyo dhehera management other courses waxa weeyaan waad arkaysaan baan u malaynayaa english isagaba waxaan ku bixin doonaa si khaasaan u bixin doonaa oo waa diploma program baan ku bixin doonaa isagana language-ka public of speaking isgol courses waad arkaysaan baan u malaynayaa waa chemistry and biology physics and math increase knowledge large women weeyaan markaas maadooyinkan adarkoos waxaan ka dhisi doonaa maadooyinkaasaan ka dhisi doonaa macalimiin takhasus ulana diyaaraya idinku yihiin koleejka 16 bakagekan ku bixin doonaa health 16 xirmee caafimaadka uu ka kooban yahay ayaan ku bixin doonaa waxa kaloon ku bixin doonaa urban sanitation wixii intaasi ka dambeeyey ayaa waxaa hadalka u kala dambeeyey aqoonyahanno iyo mas-uuliyiin waxayna soo dhoweeyeen maxadkan cusub sunlight college waxaan maanta halkan u joognaa oo aan markhaati ka nahay furitaanka kolejka cusub iyo brefadka cusub waxaan tala idinku siinayaa waxa la bartay bulshada runtii maanta waxaanahay dhalin aad iyo aad janis badan u haysata haddaan nahay dhalinyaro runtii waxaan haysanaa waqti ka fiican waqtiga ay haysan waalidiintu waayo qof kastaba uu xasuustaa waqtiga uu dhalinyartaasu maaha haddaan maanta aan si fiican wax u barano beri inaga weeyaan ayaha mustaqbalka iyo dalka cid isugayo inaga waxaa la yidhahdaa maxay waxaan nahay hoygii aqoontaanahay sooma markaa taa waa inaan ka dhabayno weeyey oon cilmigeenna iyo waxbarashadeenna aan kor u qaadno weeyey markaa colleges-kana waxay ka mid yihiin shayada dhisi doona markaa waxbarashadaada waxyaabaha imika la sheegayna waa waxyaaba aad u muhiima sida imika laydinku yeernayey ee laydin sheegay waxyaala fara badan maternities laydinku sheekaynayey ay ka mid yihiin family planning-ka ay ka mid yihiin first aid-ka all these maxay yihiin waa kuwa loo baahan yahay weeyey oo capacity-ga keliya maaha laakiin basic skills-ka loo baahan yahay ee qof kastoo ogaada loo baahan yahay weeyey yacni business baan ay keliya maaha muhiimaddu muhiimaddu waxa weeye you should have to know yourself we yani caafimaadku muxuu ka mid yahay waa yourself inaad barato sama so you should have to know yourself markaas taasaan ilaahay markaa intaasaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina xadhigga ka jiray maxadkan cusub ee la magacbaxay sunlight college xogeeyaha xisbiga kulmiya gobolka awdal mudane maxamed sheekh muuse cumar
waxaan markaa ugu horeeyay soo mahadnaqayna oo boqolkiiba boqol u mahadnaqayna dhalinyarada sida fiican isku xilqaantay ee garatay inay ku soo birayaan college-yadii hore ay noo jiray inay college cusub keenaan oo dadaal iyo juhdi badan gariyaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin halabuurkana waxa weeye meel dheer laga ma eegay qofku inuu ka bilaabo seeska ugu hooseeya wax muhiim ah weeye wax weeye adduunkaba waxa lagu gaaray waa bilow weeyaan marka maadaama ay garteen inay wax curin karaan oo ay samayn karaan oo ay noo sameeyaan college-ka aynu caawa xafladiisa isugu imanay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waynu ku dhiirigelinaynaa.